kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeenna iyo maqalkeenna idiin soo gaarayo idil ahaantiin waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka ereraya t v-ga shabeelle oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta caafimaad ee lagu magacaabo nobain dental clinic ama si kaleeto haddii aan u dhigo waa dabcan waa xarunta ilka daweynta xanuun la-aanta ee magaalada muqdisho ayuu barnaamijka idinkaga imaanaya anigoo maxamed cabdulaahi ee barnaamijkiin la socodsiin doono intuu hawada ku jiro xagga diyaarinta iyo duubistu waa abshir qaaray kusoo dhawaada mar kale daawadayaal barnaamijka wagaag daawadayaal barnaamijka waxaa marti iigu ah mahadee ka gaartay doctor xuseen xasan bare oo dabcan ah dhakhtar uga soo baxay jaamacadda camuud dabcan haysta darajada bachelor of dental and surgery oo muddo dabcan baranayay sidoo kaletana muddo 5 sano iyo weliba dheeraad ku shaqaynayay haddana ka howlgala xaruntan nobain dental clinic ee magaalada muqdisho ayaa barnaamijka marti inoogu ah doctore waa kaga mahadcelinaynaa waqtigaagaad inoo hurtay ku soo dhawow barnaamijka la hadal dhakhtarka ereraya t v-ga shabeelle waan dhawey walaalkayga maxamed aada umaadsan tihiin channelka intiina daawataba iyo channelka shabeelle t v aadaan ku faraxsanahay maanta shabeelle t v in ay soo boqotay maasha allah waa aada umaadsan tihiin sharafeenay tahay umaadsan tahay doctore barnaamijkan sidaan oo kale intaan dhakhaatiirta ku booqana xarumaha oo aynu markaasi wacyigelinta bulshada si loo gaarsiiyo dabcan waajibaadka u waaweyn ee bahdiina caafimaadka idin saaran ay ka mid tahay annagana gudbintiiba maaragtayna saaran waqtigaaga qaaliga ah annagoo mar kale kaaga mahad celinayna waxaan rabnaa bal maanta inaan ka hadalno dadku waa ka cabsadaan baa la yidhi dhakhaatiirta ilka bal cabsidaas mid dabiiciyaeena tahay inaad mid aad idinku abuurtan tahay aan rabnaa maanta inaan ka hadalno oo aan ka sheekeyno mar kaleeta anigu kugu soo dhaweynaya barnaamijka maxay tahay cabsida ilkaha oo laga cabso dhakhaatiirta ay ka cabsadaan dadka horta maxamed aada umaadsan tahay cabsida dhakhtarka ilkaha laga qabo waa cabsi orta oo caalamku dhan ka jirta waa waxa soo bulshadeena keliya gaar u ah maaha waxaa la dhahaa dental phobia oo inta badan bukaanada waxay ka cabsadaan dhakhtarka ilkaha cabsidaasina mar walba waxaa keentaa daweynka la xiriiri karaa ilka qurxinta iyo shaqada ilkaha ee la xiriiri karto marka foobiyadaasaa waxay keenaysaa dhakhtarka ilkaha in xanuunka ama stageska ugu dambeeya xanuunka uu gaaro markuu gaaro ka bacdi in dhakhtar lala xiriiro marka fikraddaas ama ideadaasaan ka kaceynaa xarunta nobain dental clinic haddaan nahay foobiyadaas inaad dadka ka saarno aan dhahno daweynta ilkaha ma ahan mid mar walba oo xanuun lagala kulmo oo mushkilada intay yar tahay ama qofka ilkaha cudurada ku dhaca markay yaryihiin inuu dhakhtar kala xiriiro aan mar walba dadka ku boogaadinaa xaruntaas marka fikradaasay ka kaceysaa mar walbana dadka waxaan ku wacyigelinaa in si regularly ah qofka ma ahan qasab markuu xanuun qabto ama inuu soo aado dhakhtarka si regularly check up xaaladda ilkaha iyo caafimaadka afka ilkaha inuu mar walba ka warqabo beijka oo xarunta dadku markay arkaan waxay isleeyihiin xaggee sidee ku suurtoobaysaa in nobain ay dhacdo oo ilkihii aysan maaragtay ku xanuunin dadku dabcan faham kala duwan bay ka qaadanayaan magacaan maxaa kuu dhaliyay adiga inaad bixiso magacaan horta waxaa igu dhaliyay because dental treatmentka saan wada ogsoonahay dhakhaatiirta bahda caafimaad ku jira ogyihiin in marxalado badan uu soo maray kow horta dhakhaatiirta ilkaha waxay ku shaqayn jireen
without any anesthesia. Anesthesia waxaa la dhahaa kabaabida ama shaqilkaha marka qofka loogu shaqeynayo suuna xanuun u dareemin qofka waa la kabaabiyay. Awal marxalad dentalka wuxuu soo mari jiray oo dentalka kabaabi la'aana loogu shaqeyn jiray dadka. Hadda alxamdulilah cilmigii iyo soo hormaray qalabkii iyo soo hormaray waxay hadda dhakhaatiirta inta badan ay claim garayaan in shaqada ilkaha waxba xanuun laga dareemin. Laakiin weli foobiyadii weli dadka ay ku jirto isdhahayaan dhakhtarka ilkaha mar walba qofka dhakhtarka ilkaha la xiriiro xanuun intuu hayo inta ka badanuu kala kulmaa. Laakiin hadda tiknoolojiyada alxamdulilah iyo qalabka ugu dambeeya hadda ay marayno waxa waaye dhakhaatiirta ilkaha si confidence ah waxay ku samayn karaan shaqada ilkaha ama daweynta ilkaha hab oo xanuun la iyo oo faa'iido ama tayo sarana leh. qofkii ilkaha dadbacan waxaa ku wada rakiban neerfayaala ku wada rakiban oo aad buu qofkii wax xanuunsanaya markuu ilig bukoodo xanuun la'ii baan daweynayaa hadir dadkii marka qofka idin yimaado xanuunkii dareemayo see ula tacaalaysaa doctore? xanuunka horta yani daweynta ilkaha waa run nerva gaar ah iyo shaqo gaar ah oo takhasus gaar ah waay. Yani dhakhtar kasto oo caafimaad ku jiro dhakhtar ilka ma noqon karo specialist waay, waa afka iyo ilkaha waxaa ka shaqeyno. Marka takhasuskaasaa noo saamaxayo in cudurada ku dhaca afka iyo ilkaha qofka inta badan xanuunka shaqada markii ilkaha loo qabanayo siyaabo badan ama techniques badan oo loo isticmaalaa jirto suu qofka cudurkaas looga daweeyey ilaaha dawada hayo. Laakiin ilaaha inuu qofka si xanuun uusan u dareemin cudurkii ku dhacay inuu dhakhtarka fiiriyo una u shaqeeyo cudurkana ka daaweeyo xanuunna uusan dareemin balse xanuunkii uu hayay uu inuu ku caafimaado oo xanuunkaas uu ka ba'o. Laakiin mar walbana waxaa fiican oo mar walba aan ku celcelinayaa dhakhtarka ilkaha early stageska marka adiga la xiriirtay dhakhtarka ilkaha waqti hore uu wax ka qaban karaa oo opportunitiga uu wax ku xallin karaa cudurkaas ama mushkiladaas boqolkiiba sagaashan noqonaysa wax weyn ah. Laakiin last stageska qofka dhakhtarka markaa la xiriirtay waxaa laga qaban karaa iskayar. Taasna waxaa dhalinaysa foobiyada inta badan laga qabo kursiga ilkaha waxaa waaye qof jecel ma lahan kursigaas waa laga wada cabsadaa. Laakiin insha allah fikraddaas hadda anaka aan ka kaceen ay tahay dhakhtarka ilkaha ama daweynta ilkaha inaysan ahayn wax mar walba oo xanuun lagala kulmo. Xanuun waa jira, qofka xanuun waa qaban karaa oo some cases waxaa jira oo very difficult cases ah. Laakiin wax foobiyada qofka ku ridaysa oo dhakhtarka ilkaha ka dhigayso wax oo laga cabsada oo taasi meesha ina ka baxda la dadka ilkahooda iyo xaaladaha markaasi aada qaabishaan kiisaskaas la kulantid maalin walba bal haddii aad maskaxda dib u celisid hal iyo laba aada nooga sheegtid. Okay, cudurada inta badan ku dhaca afka iyo ilkaha waa fara badan yihiin laakiin waxyaabo common ahaa jiro. Cudurka ugu commonsan ee ugu badan ee laga qaado afka ilkaha waa cudurka suuska. Suuska afka ilkaha waa ku dhaca mar walba in laga hortagona ay fiican tahay. Waxyaabo waxaa jiraan oo qofka si regularly hadduu u isticmaalo oo inta badan ka badbaadaya xanuunada ku dhaca afka ilkaha waxaa ka mid ah in qofka si regularly ah labada waqti uu cadaysto subax iyo habeen. Subaxa inta badan waa la cadaysa laakiin habeenka inta badan cuntada lagu seexanayo waxaa keeni kartaa ilkaha cudurka inuu ku dhasho oo si degdeg ah qofka ilkaha ka baaba'an. Staininka keeni karo habitska fara badan kofeega iyo waxyaabaha la cabo waxyaabaha kalarka leh waxaa keeni karaa smokinka chewingka ahna waa keeni karaa. Caadooyin fara badana waxaa jira oo qofka hadduu iska ilaaliyo inta badan wax badan uu ka hortagaya cudurada ku dhaca afka ilkaha. Dhakhtar, laakiin waxaa dhacda mararka qaar hooyooyin ama marwooyin aan inta badan dadka balwada lahoo tusaale ahaan jaadka iyo rugo aan ahayn maxaa la yidhahdaa sigaar cabin waxyaabo adiga markaasi loo sababay karo in ay ilkan uu daruufoobo aan isticmaalin oo aad arkaysid in sagaashanka ay ka cabanayaan goos duleela iyo xataa iyaga cilada haysa cilada horta taas keliya ma ahan inta badan waxaa keeni kara
even hadii aan dhahno motherska ama dumarka inta badan waxaa keenaysa pregnancy-ga inta badan sababada ogsoonahay maamada markay cunuga jirka ku qaadayso inuu cunuga la qaybsanayo nafaqada jirka. So jirka difaaciisa hoos markuu dhacana xanuuna fara badanaa jirka ku dhacay. Astaamaha ugu horeysana waxay kasoo baxaysaa afka ilka. Taas waa sababta kalena waxaa keeni karta calciumta oo qofka jirkiisa ay ku yartahay. Cuntooyinka fara badan cuntooyinka oo macnaha vitaminiska iyo calciumta ay ku yartahay waa keeni kartaa cudurada ilkaha inay si degdeg ah ay ku dhacaan. Caadooyin fara badan ah waxaa jiraan, laakiin waxaa u badnaa waxay tahay waa calciumka oo yartahay, pregnancy-ga, iyo waxaa kaloo keeni karaa oral hygiene-ka ama nadaafad darada waa keeni kartaa. Ayada laftigeeda sabab waa nadaafad darada waxay dedejinaysaa cudurada ku dhaca afka ilka. Wax walba qofka oo ehelka u ah ama hormuudka u ah looga daysadaa, bal waxaan rabnaa Dr. Xuseen maanta inuu inoo sheego istaabiyada oo markaasi loo marayo nadaafadda afka iyo sida loo joogteynay. Inta badan talada dadka ah inta badan aan siiyo waxaa ka mid ah labada waqti horta haddii la cadaysto oo si regularly ah loo cadaysto, cadaygana qaab loo cadaystaa jirto, yani waa la wada cadaystaa sax waay, laakiin qaabka ilkaha ee loo cadeeyo qaab regularly ah aa jiro oo sidii ugu saxsa ah ilkaha oo lagu cadeeyo burushka ama rumayga. Inta badan rumay isticmaala soomaalidana, laakiin burushka wuxuu kaga fiican yahay ilkaha iyo cidhidka ma dhaawacayn. Burushkana burush jilicsan waa inuu ahaadaa qof mar walba uu ku cadaysan karo. Dadaa waxaa jira oo aan ku arka practice-keyga dhaawac ilkahooda waxaa geystay sida xoog badan ee dadka u cadaystaan. Qofkana wuxuu isdhahaa ilkahaaga nadiifi, dhaawacuna ogeysana hadduu rumayga rumay adag yahay ama burushka burush adag yahay. Marka taa ugala talin lahaa bulshada, ugu wacyigelin lahaa soft brushka in mar walba la isticmaalo, labada waqti la cadaysto, floss dun waxaa jirta oo ilkaha dhexdeeda gelayso, taas cuntada oo burushka ama rumayga gaari karin cuntadaas ay gaaraysa ay nadiifinaysaa. Intaasi qofkii oo macnaha taladaas aan inta badan dadka kula talin lahaa. Aragtii kale waxaa jirta oo ay dadku ay leeyihiin, dad aan u arkay burushka haddii aad isticmaashid saa aada rabtay nadaafadda afka kuu noqon mayso, meelaha qaar makuu gelayo, marka taasaan door bidnaa inaan iska dhaafno burushkiiyo aan cadaga isticmaalno. Marka ma jirtaa faa'iido ugu duwan yahay cadaga burushka? Faa'iidada ugu duwan yahay waxaa waaye burushka si wuxuu u samaysan yahay si qaab oo afka iyo ilkaha, ilkaha waxay leeyihiin godad iyo waxay leeyihiin anatomy wax loo yiraahdo cavities ay leeyihiin, wax meel sallaxan ma ahan. Marka burushka waxaa loo sameeyay qaab oo ilkaha dhan macnaha dhinac kasta oo gaari kara, laakiin rumayga inta badan geedka laga soo jaraa, yacni waa lagu cadaysan karaa oo waa fiican tahay, laakiin muhiimadda ugu weyn ee mar ama mar walba waxa xoogga la saaraya waxa jilicsan in afka lagu cadaysto. Tan kale waa run pointi fiicana ka dhawaajiso oo ilkaha xoog haddii lagu cadayo qofku wuxuu dareemaa in nadaafadu dareema afkiisa, laakiin iligta keliya waxaa ku filan si tekniika saxa waa dahaar meel yar saaran, haddii laga dhaqo wixii kor ka saarnaa. Laba daqiiqa ay qaadanaysaa 2 minutes si regularly ah qofka hadduu cadaysto labada waqti, wax badan oo wuxuu ka hortagayaa cudurada ku dhaca afka ilka. Dad waxaa jira ku oranaya geedka waxyaabaha aan door bidana ku cadaysado waxyaaba aloora ama hah iyo kale duu leeyahay jeermiska iyo bakteriyada ilkaha iyo ciradka ku dhex nool iyo waxaasuu ka adag yahay. Daawada waxaa la dhahaa daawo old virgin ama daawo dhaqameed waxaa u naqaan, laakiin hadda kuwaad waa kool geedkii soo baxay, daawada burashka lagu cadaystaa soo baxday, taasoo oo leh mineralska ama faa'iidooyinka ugu badan ee ilkaha u baahan yihiin oo ka mid ah. Laakiin dad baa ka cabanaya kool geed waxay leeyihiin ciridkeen saaraan ciridkii halkan joogi jirin,
way cudur ku dhacay colgate ka oo gingival recession laha waa cudur ku dhacay ciridka waxaana keenay yiridka waxa loo yaqaan ama dhagaxaanta ciridka ku sameysma waa exactly cirid dhiga waxa keenay waxa waa yiridka Soomaali inta badan u yaqaanan waa wax dahar ama layer ku sameysma ciridka taas wuxuu sababay ciridka inuu si kado ciridka inuu dhiga keeno ciridka qodaysa war exactly ciridka mar walba waxa qofku ka dareema cudurkaas qabo cudurku wuxuu ka dareema ciridka inuu dhiga mar walba inuu qabow kulaylka uu dhibsado in xoga xataa bad smell ama af ur oo isku arko calaamada ha qofka marna wax ka imaata karka oo isbedelay gudaha wax ka yimaada sax marna wax intaan uun ku eg marka maxay tahay waxyaabaha uu keeni karo in afka karkiisa uu isbedelo iyo gudaha jirin iyadoo gudaha jirin dhowr shay sabab karto ta kow waxa waa yiridka oo ciridka ilkaha ku dhaca taasaa kow ka ah tan kale waa cavitiska ama bololka oo gooska oo ku aruuro sometimes waxaa jira goos oo kaabalus ama kore amino ka hoose adeegana ma gaarayo cuntadana mar walba galay so taasaa waxay keeni kartaa qofka bad breath inuu yeesho sometimes waxaa dhici karta goos dambeed ama pericornitis wax loo yaqaano goos dambeed qofku markuu soo baxo meel dambuu ka soo baxa meelaan cadiga gaareynin waaye marka mar walba cuntada meesha way ku aruureysaa meesha barar yar uu waa ka dareemaya taasaana akhiiran goos caqliyeed exactly taasa akhiiran waxay keeni kartaa gooska xanuun inuu qofku ka dareemo ama bad breath kaas iyo oral halitosis wax loo yaqaan inuu ku sababto marka in idin yimaado maahan xal kale ma jirto xal kale isaas waa in caafimaadka inshaalla wuxuu ku jiraa dhakhtarka mar walba si joogteen ah hadii sanadkii hal mar qof kala xiriiro cudurka afka ilkaha suuska waa laga hortagi karaa laakiin mar hadduu dhaco ilaa dhakhtarka inuu qofka u tago oo suuskaas laga nadiifiyo la buuxiyo maahane qofka iskama daweyn kara soo guriga jooga marka qofka waxaa mar walba ku waaninaa inuu dhakhtarka la soo xiriiro waaye doctor xuseen xaruntaan ka howlgashaa Northern Dental Clinic bulshada maxaa ugu sheegi karnaa oo ay uga soo hagaagayaan xaruntaan bulshada horta waa kusoo dhoweynaya xaruntaan xarunta Northern Dental Clinic aan dhahaa foobiyada ilkaha laga qabo inaad dadka aan ka wacyigeliyaan rabaa oo aan u sheega in daweynta ilkaha inaysa xanuun badneen xanuun badan lagala kulmeynin intaas message-kayga mar walba dadka ugu celcelinaya inay tahay oo qofka aan jecleysiin xataa ilmaha yar markii la jecleysiin dhakhtarka ilkaha asigii waxaa laga yaabaa marka dambe waalidkii inuu dhaho dhakhtarka ilkaha inay iigeysaa rabaa ilkaha xaaladooda inay xaaladda ilkaha la ii fiiriyo marka foobiyadaas aan la dagaalanaa insha allah waana ku soo dhoweynaa bulshada aada uma santiin Shabeela TV ma dhacaysaa marka in inta qofku yimaado oo daweynku yimaado hadhow inuu yiraahdo doctor xuseen xanuun kan soo kulmay waa dhici karta xanuun keelka macnaha xanuun dhan ma la dareemay maahan laakiin fikrada phobia-da oo zaidka ah ee qofka ku dhalinaysa xanuunka last stages-ka markuu gaaro inuu dhakhtarka la xiriiro taasa kala dagaalmayna ee ma ahan 100% ayo waxa jirta xilliyo oo loo isticmaali jiray bixinta iyo maaragta hagaajinta ilkaha biro aad u xanuun badan iyadoo suuxin jirin laakiin marka tiiba dadku maskaxda ku fureynayaan tiiya hadda cilmiga alxamdulillah waa hormaray qalabkii hormaray xarunta ilkaha iyo daweynta ilkaha birohii hore oo dadka oo ka cabsanayeen oo foobiyada ku dhalisay in dhakhtarka ilkaha laga cabsado taas waa laga gudbaan isleeyahay insha allah xarunta Northern Dental Clinic-na waxa ugu soo hagaagaysan ilka daweyn oo xanuun la tayasarana leh insha allah waa kartay bal waxa iga horta doctor madama war shaqadaadu ay afkii ilkihii tahay carabkii si loo hagaajiyo carabka afku kamid yahay carabka afku kamid yahay marka la cadeynayna nadiifintiisana wax weyn ka qayb qaadanaysa nadaafada ilkaha guud dadka inta badan totally ihmaalo oo ilkaha kaliya xooga saara laakiin carabka laftigiisna asigana waa in nadaafadu ka qayb laga qayb geliyo oo labada waqti qofka markuu cadeysto ilkaha si fiican u cadeysto carabkana inuu mar walba nadiifiyo daawada brushka ah ku cadeysto taasa waxay ka horgelinaysaa nadaafada ilkaha si guud layer of abdomen wuxuu ka qayb qaataa dhadhanka qofka markuu wax cunayo dhadhanka cuntada wuxuu ugu dhadhamay carabka wax
marka ilaahayna wuxuu ugu talagalay carabka sales waxaa jira oo kor ka saaran unugyo oo ku saabsan oo shaqadooda ay tahay dhadhamiska cuntada xoogana lagu cadayana ayadana dhaawacay keenay xoog zaa'idka lagu cadaya dhaawacay keenaysaa laakiin in la ihmaaliyana waxaa waa qalad ay tahay dhibay leedahay laakiin nadaafadda ilkaha way ka qayb galaysaa kaalin weynay ka leedahay qofka carabka inuu mar walba cadayso qof dadka ku fogaadana oo xoogtaasna ugu cadaysan ayadana dhaawac badan ay leedahay marka dadka waxaa la talinaynaa in carabka marka la cadaynayo burushka lagu cadeeyo si softly ama si gentle ah ee lagu cadeeyo carabka iyolka dawdiyaal weli waxaa la socotaan barnaamijka la hadal dhakhtarka ereraya t v ga shabeelle ee magaalada muqdisho barnaamijka toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta daweynta ilkaha xanuun la-aanta oo dabcan ka howlgalo doctor xuseen xasan barre dhakhtarku waxa uu waxbarashadiisa jaamacadda kusoo qaatay jaamacadda camuud ee asagoo markaasi diyaariyey kuliyadda bachelor of dental and surgery asagoo markaas diyaariyey 5 sano muddo ka badan ayuuna ku shaqaynayay haddana xaruntan muqdisho uu ka daahfuray ayuu dhakhtarku ka howlgalaa oo markaas ugu magac daray nobain dental clinic xanuun la-aan in markaasi lagugu daweeyey doctor dad badan waxaan aragnaa inta badan sida qaalibka ah ilka jajaban markaasna in wax foriyan badhise maahane ay ka jabiyeen maahane si dabiiciyaba iskaga jaba ilkii xanuun markuu mudahayay maxaas maxay yihiin oo ilka jibinaya cudurada ku dhaca waa afka ilka oo fara badan laakiin waxa u badan oo ilkaha baabi'iya oo dhameeya waxaa waaye suuska suuska ilkaha waa ku dhaca suuska waa cudur ku dhaca afka ilka inta badan wuxuu ka bilaabmaa dhibic yar uu ku bilaabmaya enamelska ilkaha uu leeyahayna waa 3 layer layerka ugu koreeyo suuska intuu baabi'inaya waxay qaadan kartaa ilaa 3 sano layerka ugu koreeya markuu qof suuska baabi'iyana waxaawaa wuxuu u gudbayaa layerka ka hooseeya marka taasaa waxay mar walba dadka uga wacyigelinaa in xanuunka markuu bilow uu yahay inay dhakhtarka soo aadaan oo lala xiriiri karo markaas daweynteeda ay fududaanayso oo cudurkii waxba haddiise laga qabanin uu sii faafayo ilkaha kalena ku sii faafaya bal macaanka iyo ilkaha ka hor dito sokorta waa keenaysaa exactly cuntooyinka fara badan ee sokorta ku jirta sugarka waa waxa ugu badan ee suuska weynaya ama nafaqa suuska wuxuu nafaqad waxa u ah sokorta soo sokorta qofka mar walba cuntadeena waa kamid waa ku jirta haddiise laga cadaysan in qofka markuu wax cunto oo macaan oo kale ama cunto sokor ku jirto markuu cuno inuu ka cadayso oo kale olqudo mar walba kula talinayna taasaa wax badan waxay ka hortegaysaa cudurada burburka ku dhaca afka ilka marka qaar waxaa dhacda qof oo ilig duleelo oo neerf oo kaco ama bakteriya meeshii ku noolaato oo xanuunsado waxaa arkaysaa dad la talinaya oo oranaya dhanaanka cusbada iyo inta biyo ku qasatid ku luqluqow kaa dilayaa kaa degayaa cusbada iyo meeshaas maxaa iska kale maxay qabataa sax cusbada runtii waxaa waa antibacterial oo factora ku jiro cusbada in lagu luqluqdo waxaa wax badan waxay ka hortegaysaa jeermisyada ama ilkaha ku jiraan laakiin ciridka inta badan ay u fiican tahay dadka ciridka oo ka jiran cirid dhiigga u fiican tahay in biyo cusbo leh mar walba qofku ku luqluqdo waana daawo sax ah antibacteriala ku jiro milixda ama cusbada oo wax badanoo waxay ka hortegaysaa waxyaabaha naturalka oo ka hortegaya cudurada ku dhaca afka ilka ay ka mid tahay daawooyinkan hadda ninka aada iibisaan oo kaleeto ma jirta daawo qofku si dabiiciyo uu iskaga qaadan karo uu ku luqluqanayo subaxii oo kaleeto ama habeenkii oo kaleeto markii oo cadaysado ha dawada oo ugu badanee dadka u tilmaama u qorna waxaa ka mid ah mouthwashka mouthwashka waxaa waaye daawo lagu luqluqdo waaye subaxii habeenkana dadka inta badan la talina inay ku luqluqdaan waxay sameynaysaa bakteriyada afka ku hartay oo cadaygii iyo inta kale oo kagagaarin ee ka hortegaysa ama bakteriyadaasa nadiifinaysa waxayna leedahay fresh feeling qofka markuu ku luqluqdo afkiisa wuxuu ka dareemaa nadaafad uu ka dareemaya aadana waa u fiicanexactly feelingkaas ama dareenkaasna waa leedahay af urka xataa qofka oo ka dareemayo kale way u fiican tahay dawadaas luqluqo ah waxayna bedel u tahay cusbaday hadday sheegaysa dawada cusbada waa dawada oo si naturalka loo qaadan kara laakiin mouthwashkaasna oo ku jiro ha ku jiro materialska ama nafaqada exactly oo la og yahay oo fluoridka fluoridka waxaa waaye nafaqada ilkaha u baahan yahay waaye
oo ku jirto dawooyinkaas inta badan colgate oo ku jirta mouthwashkan qofka waxaa waaye dawooyin badan ay u leedahay ciridka ilka. Way doctor kuwaso gogoweyneynaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal. Maalmahan iyo labadii sano u dambeysay Muqdisho waxaa aada ugu badnayd dad xiranaya ilkaha. Inagoo awal markii hore xirashadaas ilkaha u fahansanayn in qof ilkihiisu aysan toosanayn ee rabo inay u toosaan, haddeedna waxaan baaragnay baasha isku bedeshay labis iyo xarago. Saameyn ilkaha ma geysanaysaa xirashadaas? Xirashada inta badan biraha waa qaab ka mid ah treatmentka ama daweynka ilka oo loo magacaabo orthodontic treatment, waxaana lagu talagalay dad gaara lagu talagalay oo dadka ilkaha lakabkoo kale dadka qaba dadka ilkaha oo fanaxdo kale qabo. Fanaxda awalba waxa waa qurux ah, laakiin hadda dhakhaatiirta ilkaha fanaxda cudur ay u yaqaanaan. Marka birahaasa waxaa lagu sameeyaa ilkaha lagu dhaqaajiya, oo habka lagu dhaqaajiya ilkaha wuxuu toosinayaa akhiiran safka ilkaha ama ilkaha isku imaashadooda ayuu saxayaa. Waana dawo mar walba waxaa qaata qofka u baahan. Fashion hadda waa jira, waxa aragna waay, laakiin treatmentka dental treatmentka orthodontic treatmentka inta badan qofka u baahan aan la taliya aniga inuu birahaas uu isticmaalo, laakiin qofka u baahnayna mar walba waa u sheegaa ilkahaaga maashaallah ilka qurux badana ilaaha kuu sameeyey, marka maba u baahnidna birahaas inaa xirtid. Marka dadkaasna waa dadka bulshadan waa u wacyigelinaynaa. Waa mid ka mid ah treatmentka ilkaha oo lagu talagalay dadka ilkahooda xoogaa isdhaaf ku dhacay ama lakab uu jiro ilkaha lagu toosiyo, laakiin fashion iyo dadka kale waa u qaateen saxwaa. Hagaag gabagabadiyan doctor soo gaarnay, waa ku faraxsanahay inaan xaruntaada kugu soo booqano oo rais kugula yeelano. Waxaan rabnaa balfariinta ugu dambeysa ee aada bulshada ka daawanaysa Shabeelle TV aada u gudbinayso inaad inoo sheegto. Fariinta horta waxaa waaye bulshada waxaan wacyigelinayaa ama waxaan u sheegayaa in daweynta ilkaha, in dhakhtarka ilkaha si regularly loola xiriiro qofka regularly check up markuu dhakhtarka u tago, wax badan waxay kaga caawinaysaa caafimaadka ilkaha. Ilkaha quruxda jirka quruxdiisa waxay ka bilaabmaysaa afka. Marka afka iyo ilkaha in xoogga la saaro dhakhtarka si joogto ah oo lala xiriiro, wax badan qofka waxay ka caawinaysaa cudurada ku dhaca jirka guud. Lix bilood kastaba hal mar qofka hadduu imaado, wax badan waxay kaga caawinaysaa cudurada in laga hortago cudurada ku dhaca afka ilkaha. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gogoyneynaa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee Radio TV-ga Shabeelle. Barnaamijka waxaanu todobaadkan ku booqanay oo aynu wareysi la yeelanaynay Dr. Xuseen. Xarunta waxaanu ku booqanay oo ka howlgala Nobain Dental Clinic, dabcan waa xarunta daweynta xanuun la'e ilkaha. Doctorka waxaan markaasi aan ka wareysanaynay mawduuca ah in dadku markaasi ay ka baqaan dhakhtarka ilkaha. Mawduucaas ayaan dabcan dhakhtar kala sheekeysanaynay iyo su-aalo kaleto aan aaminsanayn in ka dhex guuxayeeno dhakhtarka aynu markaas weydiinay. Doctor, aad baan kaga mahadcelinay waqtigaaga inoo hurtay, aad baad mahadsan tahay. Tani barnaamijkan lacayna daawadayaal, intaan kulmi doono nabadgelyo. Ururka caab